بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن كنا ما أنت إن شاء الله تعالى وحن وحير كجتابنا إنه وحده إنه وفتيه عنوان كاس ولا شيء أو آه سيدك قرن وحى إلهي أكتي سكويا الله تبارك وتعالى. وسؤال جوابتي ذو أين فضوضين حي لي الله تبارك وتعالى حيالها أوقر صدي هي علم الغيب كأكتي سيالة ووسن عدنا تصن وحاكم دا الضوم دا يميشي كوكا للضنبينية يروح والبا وحو إلهي أكتي سكولي هي تبارك وتعالى ووحيا بها إلهي قرصدي تبارك وتعالى وعدنا أوسن تصن سيداس دراديد إنان كتشوابنو محا إلهي أكتي سكويا له وسؤال أن فضوضين والسن النبي قال صلوات ربي وسلام عليه ميزان أيو بحيي لغو قرنكرو أما الروح أوكو قرنكرو وحا إلهي أكتي سكويا له إي أوكولي وحارنتا تلمامي حديث نبي قال كسر صلى الله عليه وسلم صحابي كورنا يا أنس بن مالك وحا حديث كسو صاري الإمام الدارقطني في الأفراد سيدو كلي أبو نعيم بسو صاري في الحلية سقو كورنا يا أبو هريرة يا سمورة حديث كاسي وحو لي هاي نبي قلنا صلى الله عليه وآله وسلم باوحو يلي من أراد أن يعلم ما له عند الله فلينظر ما لله عنده روحي الربا إنو أغاده وحا إلهي أكتيس أو كليه إي ألا أكتيس أو يالا هفيريو وحا ألا تبارك وتعالى أو إساق أكتيس كليه بمعنى محا ألا تبارك وتعالى أكتاد أو يالا وقال تبارك وتعالى أكت هذا كليه تاسا واحد كجران كرتا واحد أذقنا إلهي أكتس كل هذا ميزان كاس النبي جنو بحي صلى الله عليه وسلم حديث كاس السيدة وتلمام يو الشيخ العلامة المحدث الألباني عليه رحمة الله وحليه وحديث حسن هذه إنه وحي يرفع فاهن حديث كاس دول تاجنو wax macnihiisu waxa weeye waxaad miisaamaysaa ama aad fiirinaysaa muxuu alle agtaada ku leeyahay maxaa alle agtaada u yaala qalbigaaga iyo fikirkaaga muxuu alle ku leeyahay laana waa meesha ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ibni aadamka ka fiirinayo wey محل نظر الله من العبد وهي وماشى إله أذونك أكفيريو قلبك يدغدغا قيسا يدوني ديسا يفكر كيس يسيدو كليتو وحكرنا شيء قلبك أو عملك لكن النبي قال نبي صلوات ربي والسلام عليه إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم الله تبارك وتعالى ما فيريو شركينا ملف وين تهي محوق بدن تهي مرتبر ير تهي إلهي ميزان كيسة تاس وحبكو ملها لنكا وحلق ما فيري سورة إننا إلهي ما فيري يوم فالح تهي ما قروح سن تهي ما عس تهي ما مذود هاي تانا وحبلق ما قيب صدق لكن الله وحو فيري تبارك وتعالى قلوب تينا محاكو تيرا هي أعماشي نوحبنه وحي سمين إيانا قلبي قاو سأفكرا مبادئه كجرت مخاي تahay wuxuu rabo muxuu yahay wuxuu jecel yahay muxuu yahay wuxuu naxib yahay muxuu yahay yuu ku xidhan yahay qalbigaagu ilaahay fiiriya tabaaraka wa taala kadibna amalka ka dhashay xubnaha amarka uu siiyay ay sameeyaan
ayuu ilaahay fiiriyaa ma fiican tahay mise waa xun tahay. Sidaas daraaddeed su-aasha u horeysa imaanaysa waxay tahay qalbigaaga iyo waxa uu ku fikirayo iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu go'aansanayo iyo jacaylkiisa iyo naciibkiisa iyo cabsidiisa iyo rajadiisa muxuu alla ku leeyahay? acmaasha ka dhalatay ee xubnuhu samaynayaan muxuu alla ku leeyahay? halkaasay kaaga soo baxaysaa adigu maxaad ilaahay agtiisa ku leedahay? ilaan hawshu waa iswadaa, miisaanku waa iswadaa. haddii qalbigaaga iimaan iyo caqiido wanaagsan oo toosan ku jirto, weynaynta ilaahay iyo qadarintiisa ay qalbigaaga ka buuxdo, kolba qiyaasta arrintaasi ay qalbigaaga ku leedahay baad adiguna ilaahay agtiisa ku leedahay tabaaraka wa tacaala. qiyaasta arrintaasi qalbigaaga ay ka maqan tahay ama ay ku yar tahayna waxaad ka qaadan kartaa alla tabaaraka wa tacaala agtiisa waxa aad ku leedahay. sidoo kale cilmigaaga, aqoontaada markaad miisaanto muxuu alla ku leeyahay? allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay oo jecel yahay oo rabo waa inay aqoontaadu noqoto aqoon kitaabku soo dejiyey iyo sunnadii nebigiisa dhaxalkii rasuul ka tegey sal alay wasalam inayd aqoon u leedahay. waana qodobka wax kasta laga hormariyo, faclam annahu laa ilaaha ila allah. marka aqoontaada muxuu alla ku leeyahay? tii alla rabay ee jeclaa inteebay aqoontaada ka dhan tahay? halka waxaad kala soo bixi kartaa maxaa ilaahay agtiisa kuu yaalla? xoolahaaga muxuu alla ku leeyahay? aad isweydiinaysa xoolaha aada haysato ee allah ku siiyey tabaaraka wa tacaala, maxaad xuquuqdii lagugu lahaa ku gudataa? maxaad sakadii ka bixisaa? maxaad meelihii ilaahay jecel yahay ku bixisaa? maxaa meelihii ilaahay kuu fasaxay oo kuu ogolaaday aad u isticmaashaa? maxaa ilaahay ku leeyahay xoolahaaga? waxaad ka garan kartaa maxaa ilaahay agtiisa kuu yaal. sidoo kale carruurtaada ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala dhankee baad u dirtay? maxaad bartay? yacni seed u tarbiyaysay? xaggeed ku wajahday? allah tabaaraka wa tacaala muxuu carruurtaada ku leeyahay? carruuraad toosisay ood ilaahay ku xidhay oo caabuda oo garanaya wixii ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala, muhiimaddii loo abuurayna haya, ku dadaalaya, miyaad carruurtaadii ka dhigtay mise dhinac kalead u dirtay? muxuu carruurtaada ilaahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala? maxaa wanaag oo taaco ilaahay jecel yahay oo dhanka carruurtaada aad ka siisay? halkaasaa waxaa kaaga soo baxaysa maxaa ilaahay agtiisa ku yaalla. kadaalika waqtigaaga muxuu alla ku leeyahay tabaaraka wa tacaala? 24-ka saac ee ku maraya intee baa alla leeyahay? yacni waxa waqtigoo dhan ilaahay baa iska wada leh, laakiin waxaa laga wadaa intee baad ilaahay wuxuu jecel yahay ku bixisaa? intee baad waajibaadka gudataa? intee baad muxuu ahaayey wax ilaahay jecel yahay aad ku bixisaa? waqtigaaga muxuu alla ku leeyahay? waa su-aal waay. wixii waqtigaaga alla ku leeyahay baad adiguna ilaahay agtiisa ku leedahay. 24-ka saac haddii waqtigaagu u badan yahay muxuu ahay wax ilaahay diiday, wax aan qiimo lahayn, wax muxuu ahay rabbi tabaaraka wa tacaala ka cadhoonayo, waqtigaagii haddaad halkaa ku bixisay waxaa kaaga soo baxaya wax wanaagsan un ilaahay agtiisa kuu oolin baa kuu soo baxaysa. haddii waqtigaaga in badan oo ka mid a ilaahay taacadiisa wuxuu alla jeclaa aad gelisay, waxaa kaaga soo baxaysa in ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala wax wanaagsan kuu yaallo. allah tabaaraka wa tacaala marka halkaasaa waxaa inooga soo baxaysa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macnaha uu ina baray oo ah man araada an yaclama maa lahu cinda allah falyandur maa lilahi cindah, ruuxii doonaya inuu ogaado waxa isaga ilaahay agtiisa u yaalla ha fiiriyo waxa alle tabaaraka wa tacaala uu leeyahay oo isaga agtiisa yaalla. maxaa agtaada yaalla oo wanaaga oo khayra oo alla jecel yahay? halkaa markaad fiiriso baa waxaa kuu soo baxaya maxaa ilaahay agtiisa kuu yaalla tabaaraka wa tacaala. marka maxaad ilaahay agtiisa ku leedahay? waxaa miisaanka aad heli kartay kaaga soo bixi karta waa noloshaada haddaad garanayso haddaad garanayso. halkaasay marka addoommadu ku kala baxayaan
oo ay saddex u qaybsamaan sida qur-aanka kariimka inoo sheegay. Marka la fiiriyo wixii ilaahay agtooda ku lahaa oo caqligooda ku lahaa oo qalbigooda ku lahaa oo xubnahooda ku lahaa oo xoolahooda ku lahaa oo caruurtooda ku leeyahay oo waxay jecel yihiin oo dhan wuxuu ilaahay ku leeyahay, halkaas iyo intay ilaahay ka siiyeen iyo intay meelo kale geliyeen, halkaasa waxaa ka soo baxaysa waxa ilaahay iyagana ilaah agtiisa u yaalla. Markaasi saddex qaybood u kala baxayaan. Assaabiquun waa qolo yacani ilaahay tabaaraka wa tacaala ee agtiisa tagtay oo fogaatay oo meel sare gaadhay oon la gaari karin oo qeyrkood ka horreeya wey. Wasaabiquuna assaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, waa darajaadka ugu sarreeya jannada kuwa iskale wey, ilaahay agtiisana aada karaamada ugu qiimo badan ku leh. Kuwa xigaayi waa asxaabulyamiin, waa qolada kitaabkooda midigta laga siin doono iyo diiwaankii camalkooda ku qornaa maalinta qiyaamada. Iyaguna waa dad ahlu janna oo ahlulkhayra oo ilaahay agtiisa wanaag ku leh, maxaa yeelay intay adduunka joogeen buu ilaahay tabaaraka wa tacaala ee agtooda waxaa u yaalay wanaag badan iyo khayr badan buu ilaahay agtooda ku lahaa. Ayagana waa la wanaajinayaa jannaday gelayaan, laakiin qoladaa hore ma gaadhayaan. Qolada saddexaad waa qoladii ilaahay tabaaraka wa tacaala intay noolaayeen waxba aan dhiganin, alle uuta noloshooda waxba ku lahayn, qalbigooda waxba ku lahayn, xoolahooda waxba ku lahayn, cilmigooda waxba ku lahayn, yacni xubnaha iyo waxay sameynayo ilaahay wuxuse waxba ku lahayn, wax ilaahay jecel yahay iyo wanaag ilaahay rababa aan wax badanba ka samaysanin, kuwaasina waa asxaabu shimaal, waa kuwa midigta laga bidixda laga siinayo, weliba gadaal laga siinayo buuggooda, kuwaasina waa kuwa loogu talagalay daarta iyo degmada xun ee ilaahay tabaaraka wa tacaala diyaariyey, oo ahlunaarka iyo munaafiqiinta iyo ahlufujuurka iyo dadka xunxunka ah halkaasay markaa marayaan. Halkaasaa marka waxay inooga soo baxday su'aashii jawaabteeda, su'aashii ahayd seed ku garan maxaa waxa ilaahay agtiisa kuu yaalla. Miisaanka nebigeennu bixiyba wuxuu yahay, adiga waxaad u fiirsataa alle maxaad agtaada uu ku leeyahay, halkaasaad ka garan kartaa maxaa ilaahay agtiisa kuu yaalla tabaaraka wa tacaala. ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka hayna waafajiyo iyo samaanta iyo wanaagga agtiisa waxaa inoo yaallana ilaahay tabaaraka wa tacaala wax wanaagsan oo khayr badan allaha ka dhigo, darajaadka sare ee jannadana allaha inaga geeyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana ilaahay inaga badbaadiyo. hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wa baraka cala nabiyina muxamed wa cala alihi wasaxbihi wasalam.